maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa waxay maanta dil toogashada ku fulisay saddex ka mid ah askarta Jubaland oo dhawaan dil kaga geystay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose. maxkamadda oo hore saddexdan nin dil ugu xukuntay isla markaana dilkaas ay raxfaanka qaateen ayaa maxkamadda raxfaanka ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa ku raacday xukunkii dilka ahaa ee ay horey u riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland. saddexdan nin oo maanta Jimcaha lagu qasasay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxay kala ahaayeen Cabdullaahi Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidamada daraawishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, Cabdirashiid Axmed Xasan oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jubaland, iyo Aadan Cabdi Muumin oo ka tirsanaa ciidanka nambasugudda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland. inta dilka xukunka ah uusan dhicin ka hor ayaa waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay Sheekh Maxamuud Isaaq oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda raxfaanka ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, isagoona sheegay in sidaasi markii lagu fuliyay toogashada. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta oo ay taariikhdu tahay 22/6/2018 waxay maxkamadda raxfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubaland.